parola kaliyisana wax ma qaban karo haddii soomaali aan isku duubnin beenbeenta inaan la joojiya fiican goobgoobta waa isgoogoobayseen hilib la googoobaya camway soomaali nin walba maalinaa dhigtax lagu shigooya laakiin hal shay ay buntulan hanta koor an maro kuwa ku khasaari dooni meynaan taagnay ninkuleeyahay madaxweynihii oo puntulan waa tii ballanka asiga qaali asiga sharif jeeg baa maanta xididkooda guy saasna soo jeedaystay waa igaga baxay anaa weligeeda keligiiga taaganay hadda foorbonfaay marka soomaaliya ninkii shalay halgamaay oo banaadir dhahay oo xurnimada keenay dadkii oo magac beerleyda ahay dadkii farsamada yaqaan ahay kulligooda ilaa ilaaha fifatiin inankana dadka qoriga qaatana hal ay naqdaan dhibbomase dhibmaahabaabdiramaan farmalo waxaan ku sugaynaa dadaa ku tegay dheeldheelle ma aha dheeshan waxa waaye dheeldheer wa anig hadda kore waxaa nii nin hashiisa hilmaami hooygiisa ka guuri habab bee ku hurdaayo hadal siisku maqalan waa jiisku helnaa ninaa meel iska dega mar isku le anaa qoraysti yaa ku qoraysataan ani soomaaliya ahay jarma ma ahay ruus ma ahay kiina maan ahay okay soomaaliya aniga warkaman waa soo gabagabaya soo gabagabaya calankiisa marna waa kaskaa marna waa kadisaaleen hadda koor ani waa galay hadda koor waxaa u malaynaa madaxweynihii allah u naxariisteen oo waxaan u tagay cabdulaahi waxaa ugu tegay minnesota ka baxay waxaan tagni ruuxa dhanaana barbararataa inaan aragni leh koolaysoo diga hartiyaa ka joogaa meesha hartiyaa ka jooga arxumuudyaa ka jooga anigaa ka joogana waa la galay anaa hale maxaa ugu qoro anaka maba noola ogba ee meeshoo iska dhibad leh miya marka waxa waaye qabiil shaatigiisa alla siiyo meel alla dhigo soomaali si laisku keeni lahay falkiisa la galo nin walba goobgoobtaana ha laga baxo faroole waa ogyahay inaa la googoobaysan yahay haddii soomaali isku horta soomaali ilaaha isku keeni karaa imaantan allaha u soo celiyo sariiga allaha tuso waxaan ilaahay ka tuugaa caawa inuu soomaali midnimadaada ilaahay soo celiyo sharafti iyo karaamadii shalay aan lahayn jidka markii marin waa soomaali baa la dhahay maantana waxawaa kuwaana gumaystaanba kuwa afrikaanaasaana wareegsaden saan cid kastaa loo timid saasayna wareegsantahay baddayna waa la degdanooya adduunyaga kulli waa la qaadanaya anaka yeeri yeeri yami xaas ku qaada shib aan ku jira marka nin cabsida colma dhawaalay cabdiraxmaanow hal shayaa kaa codsanaa kitaabka soo qaado dadkaan kitaab maana wax kale lagu dhaqi karo ma jiro bayaan iyo ikan lasuu suubyahay maxaalla usiga dastuur iyo waxaas wax socahay ma aha dastuurka maalin arka gabol si loo goosa gabol logu soo goosa gabol logu soo goosa lultima gabol yarleba ku soo haray maa dawladaa jirtaa lagu leeyahay dawladii aad jirtay sharci ku dhukmoosan ma jiro maxay ku dhaartay in nabtigal anagoo ka sii weyna marka hadduu ilaahay kuu ka soo oo makaankaa ilaahay ku geeyo cadaalada ayaa rabaa harti iyo waxa iyo inaad joojiso waana salaamu.